dowladaha maraykanka ingiriiska iyo xubno kale oo neeto ka tirsan ayaa diyaarinaya marxalad cusub oo weyn oo ah dagaal maraykanka iyo neeto oo ka dhan ah ruushka iyagoo isticmaalaya maraakiibtooda dagaalka si ay u jebiyaan waxay uu yeedheen gudoominta ruushka ee dekedda ukrain odesa taas oo abuuraysa shuruudo dagaal toos ah oo dhex mara ciidamada nato iyo kuwa ruushka afar xidigle jeneral jack kien oo ah guddoomiyaha macaska daraasada dagaalka iyo gudoomiyaha shirkadda am general oo sameeya gawarida milatariga ee hanfi ayaa ku baaqay in la abuuro isbaxaysi caalami ah oo maraakiib dagaal oo uu hogaaminayo maraykanku si loo sugo buu yihi kuhaynta badda madow kordhinta weyn ee maraykanka iyo neto ayaa lagu soo dallacayaa wax uu generaalku ku tilmaamay coalition of the willing ama isbahaysiga xorka ah ama isbahaysiga xordoonka ah farxidigle general jaakiin ayaa ku celceliyay ereyga uu adeegsaday maamulka madaxweyne hore maraykanka george w bush si uu u qeexo duulaankii laba kun iyo saddexdii ay ku qaadeen ciraaq wakhtigaas waxaa jiray in qaramada midoobay ka diideen maraykanka iyo ingiriiska in ay ciraaq ku duulaan markaas oo ay samaysteen waxay ugu yeedheen coalition of the willing ama isbahaysiga xordoonka ah sidii aynu soo sheeglay sababta ugu weyn ee hirgelinta ciidankan wakhtigaas wuxuu ahaa si ay u helaan xaalad banaanka ka ah sharciga golayaasha jira sida qaramada midoobay iyo neeto isbahaysigan ayaan ahayn mid sharci iyo xerar leh markaasna ciddii hogaaminaysa ku hagto dastuurka ay iyaga u dhigaan taasoo u saamaxaysa in aanay ansixin uga baahan golayaasha qaramada midoobay dabcan inkasta oo damaanada rajagelinta ah ee kiin ee ku saabsan in khatartan arinta ka soo kordhaysa tahay mid kooban haddana fikrad ahaan in ruushku si fudud u istaagi doono amaba uga hor bannayn doono marka maraakiibta maraykanka iyo ingiriisku ay jabiyaan xanibaada uu saaray badda mado ee ukrain ayaa ah mid aan suurtagal ahayn waxaa jirta heshiis uu turkigu dhexdhexaadiyey oo saamaxaysaba in raashinka laga dhoofiyo dekeddan ay ku tilmaamayaan in ay xanibaadu saaran tahay ku dhowaad xaalad kasta oo la qiyaasi kara daawade howlgalkani wuxuu si deg deg ah u bedeli karaa dagaal weyn oo badda ah sida aagga duulimaadka haddana xasuusasi daawade markuu dagaalku bilaamaday in badano ukrain waxay ku andacoon jirtay in reer galbeedku ay ku soo rogaan hawadooda xayiraad duulimaad taas oo ay ka gacan taagteen maadaama ay qabeen in ay taasi sababi karto isku dhac toos ah hadda in ay badda gacan geliyaan ayaa u dhiganta aagee duulimaadka isagoo aan xitaa isku dhibin in uu qaryo aflagaadyada juurnaalka wall street wuxuu caddeeyey in xiisadan weyne ay noqon doonto sida ugu wanaagsan ee qorsho lagu keeni karayay howlgal biniaadminimo taasi waa dagaal toos ah oo toogasho ah oo u dhexeeya labada quwadeed ee nwcleark ee ugu weyn waana haabka ugu sahlan bay yidhaahdeen ee lagu soo afjari karo gaajada adduunka waa ajaayib luuqadda kien iyo wall street waxay si fiican ula socotaa odhaahda ka soo kordhaysay saraakiisha maraykanka iyo kuwa xulufadooda ee isku tiriya hoggaanka caalamka waxaa kale oo iyana jirta fikrado taabanaya in saraakiil ka kooban boqol askari oo kormeer iyo hordhac ah loo dirayba ukrain ciidankan ayaa lagu sheegayaa in ay yihiin kuwo sahan u ah ciidan dhawaan reer galbeedku geyn doonaan dhulka reer galbeedka yukrain kuwaasoo ka kooban ciidamo isu geysgeys ah iyo askar lasoo karcistay oo muruqmaal ah haddii labada dhacdo midkood barunoodo waxaa markaas si dhab ah u soo dhowaanaya iskudhac dowladaha ku gaashaama nukleerka taasoo keeni karta xaalad aan la mahadin doonin in ciidan reer galbeed ah la geeyo yukrain qodobka ugu weyn ee ay u cuskanayaan reer galbeedku waa quudista caalamka iyagoo ku andacoonaya in ruushku sabab u yahay gaajo ba-an oo ay sheegeen inay dunida ku soo fool leedahay iyadoo ka hadlaysa madasha dhaqaalaha adduunka ee davis dalka switzerland madaxweynaha commishonka yurub osula venderleyan ayaa ku eedeysay ruushka inay duqeynayaan kaabayaasha cuntada ee ukraine iyo in ay keedsadaan cuntooyinka dhoofinta qaab sharci dara ah waxay tiri dubudhigista saadka si loo kordhiyo qiimaha caalamiga ah ama ka ganacsiga sareenka si, si loogu bedelo taageero siyaasadeed tani waxay adeegsanaysaa gaajo iyo hadhuur si ay awood ugu isticmaasho waxaa ka daba qaatay xoghayaha arrimaha dabadda maraykanka antony blink ayaa isaguna ku eedeeyay ruushka inay wadaan dadaal ulakac ah oo lagu wiiqaayo saadka cunooyinka caalamka wuxuu yidhi milatariga ruushka ayaa si is-dabajoog ah u uh, xanibay marin ammaan ah oo laga soo galo yukrain iyagoo xiray marinka kerg strat iyo iyagoo xoojiyey gacan kahaynta badda azof iyagoo maraakiibta dagaalka ka saaray dekeda yukrain waxayna ruushku dhowr jeer garaaceen bu dekedaha ukrain marka laga eego macquulnimada in tallaabadani ay qaadi doonaan reer galbeedku muddooyinkii dagaalku socday dhammaan xulufadoodu waxay isku waafaqsanaayeen iyo intii ka horraysayba in dagaal foolkafool ah oo ruushka lala galo aanu ahayn mid macquul ah balse qaabka dagaalka ukrain u socdo iyo in, in, fol ah la ah. in moscow ay qabsan kari weyda caasimada kiyev iyo barakacii dhowaan ka soo gaadhay magaalada keeson ayaa la oran karaa in dhacdooyinkani wax ka beddeleen qiimeynta reer galbeedku u hayaan ciidamada ruushkawax kale oo iyana jira in tani tahay kudday ay tijaabinayaan bal falcelinta ruushka ka soo baxda marka warkani gaadho madaxweyne puntin iyo wasiiradiisa ugu tunka weyn ayaa iyagu ku celceliya in haddii reer galbeedku soo farageliyo yukrain markaas lagu kala guuraayo